waxaan u yeerayaa iminkana maxamed nuur salaam ala rasuulillaahi sallallahu calayhi wasallam dhammaantiin waan salaamayaa rag iyo dumarba intayna kasoo qayb gashay xafladan aan ugu talagalay soo afjaridii dhaqaale ururinta waa heen musiibaday ka dhacday dhammaan rag iyo dumarba kasoo qaybgalayaasha xafladan aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddida soo qabanqaabisay xafladan oo rag iyo dumarba leh oo ragga hogaaminaya faysal koox guddida hogaaminayo iyo xagga hablaha ay hogaaminayso nuura farax joorj. aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinaya xafladda wanaagsan ee soo gaarsiimeen sida wanaagsan ee ay runtii u soo maamuleen fadhigan aynu fadhino caawa. xafladdan kutalagalkeedu waxa weeye inaynu waa xaflad mahadnaq ku mahadcelino dadkii abaabulay ka shaqeeyey isku dubariday operationkan ama camalkan khayriga ah ee aynu ugu ururaynay dhaqaale ururinta musiibadii ka dhacday waaheen. waxaa ugu horeeya oo shirkii ugu horreeyay galay guddida gurmadka masiibooyinka oo ay hogaaminayso hodan geedi maxamed iyo axmed cawi ismaaciil iyo guddiyada kala duwan ee kasojaaleed kasoo jeeda somaliland oo iyaguna shir dagaalka ku qabsada aynu taagannahay oo aan oday ka ahaa guddida masaajidka iyo guddida maraakiista guddida masaajidku hogaaminayo gudoomiye ibraahim guddida maraakiista oo hogaaminayo fu-aad rooble iyo nuux xuseen oo maraakiista dibadaha mas-uuliyadeeda hagayay gudi xanaano hay-adda xanaano uu hogaaminayay cabdi taaliil ilaahay raalli ha ka noqdee oo weel inoo ahayd guddiyada kala duwan oo marka la ysku daro ah kala duwan oo talo midaysan yeeshay go-aansaday inay si wada jira hawsha u galaan iyadoo ay nagu hogaaminayeen guddida gurmadka masiibooyinka hay-adda xanaano masaajidka guddida maraakiista sheekh cali doctor sheekh cali oo hogaankiina masaajidka weyna dhammaan rag iyo dumarba gurmadka ballaaran baynu ku galay odayaasha magaalada oo halkani nagala fadhiyay imika axmed iyaba nagala fadhiya sayaray halkani nagala fadhiya axmed qare iyo cabdidheere iyo kana amataa imika rag badan baa fadhiya ilyaas iyo odayaasha magaalada dhammaan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay rag iyo dumarba hidaaya fadhiday iyaduna ilaahay raalli ha ka noqde dhammaan guddiyada kala duwan iyo ururada kala duwan iyo guddiyada kala duwan iyo maraakiista dibadaha iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto isku duuban ayaa hawsha obeyshka si wada jir ah u bilaabay. may dhacdeen halkaynu maanta soo gaadhnay oo ah meel aad iyo aad loogu mahadnaqo ilaahay loogu mahadnaqo oo ah
meel loogu mahadnaqo cidii kasta oo ka shaqeysa hawsha meeshii ugu wanaagsan ee soo gaarsiinay runtii waxa weeye halkan waxaan soo taagay anigoo ka wakiila shaaliyadda Soomaaliland ee dalka Norway inaan idin anigoo ka wakiila idin mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto hawsha intii sida u gasheen isuka ay barbar taagteen ee wax noola qabteen. Hadalka waa laga dambayn doonaa, waxaan ku wareejinayaa cabdishaaq oo hadalka qaybinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaa runtii iyadana sharaf mudan oo isaguna sharaf mudan safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee halkan fadhiya maxamed, oo isaguna hawsha si guud iyo si gudaha ugu jiray isaguna hawsha nala qabtay, si wanaagsan hawsha noola qabtay. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa, safiir aad iyo aad baan u mahadsantahay. Waxaa mudan inaan si gaar ah iyadana ugu mahadnaqo Xanaano Cabdi Taaliin Cabdi Wasaagal. Hodan waa mahadsan yahay oday Maxamed Nuur Tahar. Waxaan maleynayaa waxa qoran liis aad u dheer ku xajinayaa hay'adda gurmadka masiibooyinka qaranka ee Norway oo ah hay'ad u taagan markasta oo masiibo ka dhacdo dhulka aynu ka nimid in ay ka geysato gacan iyadoo kaashanaysa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway oo tan oo ah tii 13-aad Soomaa hodan. Tanna ay tahay tii 13-aad markaa waxaa kusoo dhaweynaya gudoomiyahooda masiibooyinka qaranka ee masiibooyinka ee Norway. dhammaan qof walba masarka uu ku fadhiyo ayaan lagu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof walba masarkiisaan ku salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo mahadnaqan iyo gunaanadkan ay soo diyaariyeen jaaliyadda reer Soomaaliland. Runtii waa xaflad aad u weyn, waana shaqo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan guddiga gurmadku wuxuu qabtaa sanad walba marka ugu yaraada 2 jeer ama 3 jeer shaqo aad u ballaaran oo loo qabto ummadda Soomaaliyeed. Shaqadaasi waxay leedahay marxalado kala duwan oo ay soo marto. Gurmadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii gurmadyadii la soo qabtay. Waa gurmadkii 15-aad, waa gurmadkii ugu dheeraa, waa gurmadkii nasiibka u yeeshay in 2 jeer loo qabto waxa la yiraahdo akshoonka ama koombooyinka la wareejiyo. Waa gurmadkii ugu lacagta badnaa, taasna waa hambal yaad leeyahay reer Soomaaliland. Wuxuu ahaa gurmadkaani gurmadkii ugu xamaasada badnaa ama la xamaasad ee ka qarxi ka dhacay 14 October 2017 soo ka dhacay. Sidii dadka Soomaaliyeed ay u qiiroodeen amba ay uga damqadeen amba ay uga xumaadeen ayuu gurmadkan ahaa runtii, loomana kala hareynin sida dadko dhan ay wada ogyihiin. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadcelinayaa anoo ku hadlaya guddiga gurmadka jaaliyadda reer Soomaaliland. Runtii waa gurmadkii ugu horeeyey ee aan rag iyo dumar dad ka soo jeeda gobol aysan u kala hareynin. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo iska dubnida waa wax aad muhiim u ah runtii. Guddigan gurmadkan waxaanu bilownay 8-dii bishii April baanu bilownay. Waxaanu soo gabagabaynaynaa maanta oo bishu 3 tahay, waa 2 bilood. Gurmadkani sidii aan u naqaanay si ka duwan ayuu horta runtii u dhacay. Annagu waxaan ahayn dad tiro badan oo runtii isku duuban, qalbiga weli waan iskala soconaa, laakiin waayaha adduunka iyo karoonihii iyo safaradii iyo qof walba dantiisa ayaa guddigii awooddiisa yaraatay. In yar baan ku joognaa.
إن أنا كوجود جاي وهنتي من هندد هيئة أما أورجانيزيشن أما العقد مالك قاطع أما إن وحصاقة لا هنتي من هند وحنا هيدد مركي واحد عام إن تقدم قضاء سوعة أو ضد كويارة أو مرك رأيك وتشتح كدي من ماشة وحد عام ده كسوي شيء ده أنسى لأن كتهم إن أنا يهين ضد مرك أسكح روح قبنا يورجلي أو لحرير أيام هاي مركا وين أوجاتن عدد مقشان جودة جورمتكو معهن أنكو منهن أورجانيزيشن منهن حتى مدي وانجرس منهن أورجانيزيشن نمبر حتى منهن كونت منهن وحنا هدد إسكاس تأسيس درت بوقفك مالك يمادة أو هوش روح كقبطة أيو إسكترا وحيال هذا كنوع وحتى جورمت كستال قبطة ضد أيام كلهرنا هذا لو قف بنوع على مقصن أو رسم مايل كلهرتونا عدي له إدمو أيك أوتوماتيك اللي كمل نقوم دونه جودة جورمت فايصل باكم إذا سلطان كم إذا تهر باكم إذا هدوس النصو كيف هدي ما دونه جديدين وركا إن هوش بحويا ويبلن تهاي إن وحنا نقدر هذا هالكلام سو استاجي إن معرفة وما تصوم عليه عن وكيل كأن هاي العكتر ده نجوء منه وصو قادنا وحنا هنتي بوندر اسكو حرتا ليش وحد عن إذا تصوم عليه ده أباهن إن العكتر ده يحوج ده صدق يستان وأك قيب قاتن وحي وضن كان كده هاي بوندر اسكو حرتا هاي مركا دتك الصوماليات عن وكيل ككلنا هاي وعن العكتر ده شيبك ده كصوب حنه وعن صورنا أيام ما تجدي وجرمت كأنا ما قعيس في هذا يأكل ويجد ضبين دهنا أيام ربنا إنه كوري كنا شالية درهر سومالي لان وهو جامين يطهر يوز إن يهرز وزارة إن سفيرك هل من هذا الكلام ترى أيام ربنا إنه كوري كيو حد يلا هيدم إن وحن كلا ربع هذا الكلام صار جابين يا ربع إنه هذا الكلام يجد ضبين أحمد عوض أضع جيجا وحن لان هاي أضع دقمير مركان سقصنا وحن لقى الضمان عن مرتع عن جدار علينا أحمد عود سود ومكرفة كهرباء أنا وكهو ريتشي أنت أنا كبح إن هدي لها إدمو كل واحد ربع لعبته لعبته أنت أي تهاي لعبته أنت أي تهاي ي عدد كده كل جد كل واحد نوشي قدام حنانه يو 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 إرجي جارك كسر هذا سمالنا فيصل أحمرك تنينك أصلاً قيفت دقلاة يا كهرب الدونة جد بدل بعفريق قيبة كم إذا أفر أصلاً كنت أقول نعم العمات وملاين يا مرك أحمد كسر له أديك كل اللي هو كيله دومي هذا نادي أتوقع ما سنتاي السكون كان الله يه اللي هو مرد دومي تاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنو مهما قيا إلى هاي أكلوا ما هم قاية عدد كي حفلتنا سوق كمان قابية إهل استعلو إسواتا كسر ده تاس نوجادو وحن كوجاني مركان بروري أهلنا نقول مكان أنيان كوجاني تاس سياتك من العالم هاي وحن ودمين كدوري أنا وما هم قاية شيخ علي شيخ البلد كا أوشن يتوبان كا أوشن يتوبان كا قرب ده عام كمان نيبا نوعها هرمود ويسوق مر ورب نوعها هرمود وحن كلا سجارة وما هم قاية مساجد كتوفيق إلهي هبركية ويدنا أي تاي مش كلية يدنا أن نسقون ما عندنا أوقو أول بولا قبنا يوم نلف فلية مرة بعد حول مكان وما هم كيا هبله هنا شرفت عليه هذه أدب ما تنتهين والدين ما هم كيا والدين دعائنيا إلهي وعكبر يا إنه سو مالي ذوق دم بركيو سو مالي ذا النور ويشوكتنا إن إلهي وخير سيو تدقوا باتهين تدوان أكسب باتهين وحال يلو حال سمرض حكومة ما الله dad Soomaali waxa ay kaana qof u taliya ama toogay anagu toogmadan ku jirna oo in badan maalintii toognay marka aad iyo aad baad goobtihiin salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan tahay akhlo do barkuba waxaan umaraynaa malaha waa isma qaliyaaba qolka ma beteri kala hista oo beteri cusub baan u geeyay asto wasto waxa ay kuna mahad gaar leh مساجد إن نوروي أو صدق يلح مساجد ورمتي لعقتان لفلبر كذا تكوى أيه أيقونه ما حد قارلة إن وحدون يا إن مراكز تقدمية مراكز تهدوء شوقه نوح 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 نو
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن الله عليه الصلاة والسلام. إلهي بلادك سجل يوكل أبوي أنا هذا الكوفي يعني ما لها شغلة فصلنا كوفي عنها قرر لها كنا يسوك عيي وحن يسوك عيي وحن إلى هذا MSF مدوغ مراكيز الصوماليات وشيخ علي وشيخ مصطفى صدح يتوى سنة كورة أساسين مدوغ مراكيز تا واتطبيع صد المساجد سنة كامر بشرة ورقوري ليهين لوغي ليهين لكن ما ودنك كما ديوان كشنا ودنك كما ديوان كشنا انت هو سود نوع نيفاد بود نوع شراب بس انت كم مرة بشر لقطة يا قرآن يا ترتن يا حيلا عين كاس لكن بنا ما كسوق لنا أحمد عود بان انت كا انك توت مع ذا تيجي يا هذا هذا كم يصير تيجي يقرأ له هذا مفهوم ها أحمد عود بان انت كا تحليه فان أحمد عود بان يلامك وكفت ما يو واحد كقابلنا هيقول صدح لدار يسوع ما هي صدح لدار يو sayxeer waxa weeyaan buu dhahdaa waxa weeyaan gudiga masiibooyinka iyo xudan iyo naga joogan iyo axmed caawad iyo intee kale lagu joogtaa iyo xanaan laba iyo ariga fuuad oo dhac ka soo galna xaqi maraakiista ka masajida Soomaalida ka soo galna wuxuuna raaciyaa dadkuna waa dhariga waxii wax lagu keenayo buu dhahdaa markaas dhariga saarna weeyaan buu dhahdaa anigu markaan halkan masiibada bucur baan joogaa oo waxa san gala ilaahay waxaan la hortagayaa adduunyada weligay dad ma toogin noloshayda ta kulloo toogitaan sabsana weligay dad ma toogin dad ma bariin laakiin ma toogin de toogashan wadan ma toogin inta aad ku dhigtaan taqalayna qasmad maxaa aha markan misal ka dhisanaa ibuu israaci jiray markan xafada garaacay wax ka xishoon jiray laakiin markan dad xariifaan noqday laakiin waxaan farxi jiray markan dumar laba naga furan aqalka markan galno in garaacno tumar kuma farxi jirnay amba burbaad ka hel amba dahabaad ka qaadi amba lacag baad ka qaadi amba allah ku sifiicnay walaal wad mar kale ugu soo noqon koodan laakiin ragu in yar waa yara dhagax intaan la kaftamin sida daraadeed ummada soomaaliya kan joogta waa dad goban oo wanaagsan oo sharaf leh oo naxariis badan intaba la soo shaqeynaanay laakiin maanta hadal ugu horeysa halka waa nacaa laakiin tidaan wad ka gooyna si farsamo ahaan waayo ma jecli inaan hadlo shakhsiyan ilaahay dabigana dhaafo kiwalkana la dhaafo dadka soo bixiyana waa sadaqa ilaahay ni wala maashi wuxuu doon u leeyahay allah ka sawaabiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halka banka wada baxayna hadaan la gudo gurmadka iska dulqaad abdul qaad ha waa ka weeyo dhawr iyo dhawr waxaan ku soo celinayna waxaan rabaa inaan u yeero xanaano oo ah oo hoggaaminaya Cabdi Tahliil oo asaguna ka mid ah dhaqdaarta laga maqan inuu boostiisa soo bixiyaa farna intuuna Cabdi Tahliil soo socda dad kale adeero waxaan idiin sheegayaa oo nagu cusub maalintii la soo sheegay waa aheen in aanu go'aaminay in lacag gurmadku go'aamiyo in lacag la ururiyo waa markii ugu horeysay ee xanaano ay isku fideen noor way kala maqnaayeen waan dhalinyaradii xanaarka madaxdahay habeenkaas weligay ma ilaawayo Oslo laba meelood oo England ah Nairobi iyo Muqdisho iyo habeenka la isku xiray waa markii ugu horeeyay laba waxaana 15-kaas goore lacagta la ururiyay midna sabayn bana macaawaydii sheegayaa mid waa taa yaani say u qiimeeyeen oo si intaas ay isku wada xidheen si gurmadkaas loo fuliyo mid talabaad waxa weeyaan sida guddoomiyuhu sheegtay weli laba jeer laba dalbin dowladda lagama dalbin in lacag la ururiyo markay mid dhammaatay TR arnayn iyo tayba bar labaad ay xanaan ku leelisay labada arrimoodna ee Soomaalilaanu xanaan gaar ugu haya asalaamu calaykum kusoo dhawowayaan bismillaah raxmaan raxiim أولا محمد سكال إله سبحانه وتعالى يوم أنت ماشى فوق هاي كياني وحن آدي أدعو مهل إلنا يا دمان مرت شرف قال كان كسو قسو غيب غلاية وسلو كلي ولا ليال سيدا دوكتهين با لابدي بشي أفراد سنة كان كتيرنا
waxaan masiibo ka dhacday magaalada Hargeysa gaar ahaan suuqa waaheen. Arintaas oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan ba gelgishay, ayna u istaageen siday walaalahood wax u tari lahaayeen. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba annagu halkan muxuu ahaayey xanaano waxaan la shaqayn jirnay saddex uruuc, sida hadda guddiyada oo dhan ay sheegeen, guddiga masjidka, maraakiista oo ay Nuux iyo Fahad ay muxuu ahaaye hogaamiyaan, iyo guddiga masiibooyinka iyo adeer iyo hodan ay hogaamiyaan ayaan isla shaqayn jirnay. Intii muddo adiga saddex sano, adiga shan lix sano toddoba sano meelaha ku dhowaan, tanna ma ahayn arrintii ugu horreysa ama masiibada ugu horreysay soo wajahda ummadda Soomaaliyeed ee Norway. Ilaa hadda waxaa laga dhawaajiyey 15 jeer in wax la aruuriyey, tanna tii ugu dambeysay ayay ahayd. Walaalayaal, marba weji bay lahayd, mid walbaba xaruuris kasta weji gooni u lahaa. Maantay muxuu ahaaye arrintan waa la wada istaagay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay gelgishay. Saddexdaas ayadoo aan sheegay iyo guddiga Somaliland ama jaaliyadda reer Somaliland ee Norway ayaana afraysay. Afartayadaas ayaa waxaa weeye waxaan arrintan wada istaagnay oo xaruurinay. Xaqiiqda markii la yiraahdo runta la sheego, guddiga muxuu ahaayee jaaliyadda Somaliland waxay ahayd hordhaca arrintan, hormoodka u ah. Ayagaa muxuu ahaaye soo aruuriyeen, ayagaa meel dagelayay, ayagaa muxuu ahaayey u ahaa lafdhabarkii arrintan. Annaguna dabadan ka riixay oo waxaanu ahayn weelashii ama wax lagu aruursanayay ama nidaamkii hore ee meesha ka jiray hirgalay inay ku shaqeeyaan iyo sharci iyo nidaamka sa u ilaaliyaan. Waxaan odhan karaa runtii intaas oo sano wax soo aruurinaynay waxay mudan yihiin ammaan gooni ay mudan yihiin, oo runtii hormood u ah ummadda Soomaaliyeed. Mar walba waxbaa yimaada, mar walba muxuu ahaayey.